करिनो oon sugno nabadgelyada doorashooyinka waxay ka dhacday lix degmo ayay ka dhacday. Waxay ka dhacday Kismaayo, waxay ka dhacday Baydhabo, waxay ka dhacday Muqdisho, waxay ka dhacday meel la yidhaahdo Cadaado iyo maxaan ku lahay Puntland. Intaasoo dhan waxaa qasab noqotay inaad nabadgelyadooda si dadban iyo si toosa intaba loo suurageliyo. Waa markii ugu horreysay ee federaal dowladda maxaan ku dhahay dowladaha federaalka ka tirsan ay doorashooyin kale. Marka ciidamada AMISOM waxay suurageliyeen inay si nabadgelyo ah ku dhacdo oo doorashadaasi ay u dhacdo doorasho aanan cabsi ku jirin, aanan la isku dulmin, oon dabadeedna aan matilno wixii yacni waxa la yidhaahdo international community-ga si ay u ilaaliyaan annaguna aan ku kuud ilaalino inay nabadgelyadooda toos u dhacdo. Taasoo ku dambaysay inaa madaxweynihii doorashada 8 February ay dhacdo oo lagu doorto madaxweynaha maanta jooga madaxweyne Maxamed Farmaajo. Taasi waa guul weyn. Waa markii ugu horreysay ee Senate-na la doorto, taasina way adkayd. Kolkaa taasina waxay ahayd, waxay nagu kalliftay inaan ciidamo gaara u samayno si loo suurageliyo inay doorashooyinkaasi ay ka dhacaan meelaha soo shabeelo. Waxaa kale oo dheer inaan meelo badan oo Al-Shabaab ku haysay aan ka riixino, sida meelo ka tirsan maxaan ku dhahay shabeellada hoose iyo shabeellooyinka dhexe. Taliye, waxaa isbiirsanaya dagaalka inta badan Al-Shabaab kula jira waa ciidanka qaranka iyo howlgalka AMISOM oo adigoo aad madax ka ahay. Wadashaqayntu intee la-eged waqtiga? Wadashaqayntu waxay joogtaa meeshii ugu sarreysay. Taliyaha ciidanka halkan waxaan ku salaanay, waan ku soo dhaweynay halkan. Waxay ila tahay inaad idinku aad ka markhaati tihiin ood qabateen. Waa markii ugu horreysay ee taliyaha ciidanka Soomaalida ay AMISOM u aqoonsanto, ay ku salaanto inuu yahay taliyahoodii. Halkaasaan gaarsiinay. Kolka waxaan taliyaha ciidanka Soomaalidu waxa weeye waa hormoodka dagaalka, annaguna waxaanahay gargaarayaashu. Kolka halkaasay ka joogtaa waan isku nimaadnaa, waan wada qorsheynaa maxaan ku leeyahay qorsheynta dagaalka. Dabadeedna waxaan ku heshiinaa sidii dagaalka loo galayay iyo niba halkuu ku wanaagsan yahay uu dagaalka ka qaadayo. Kolka wadashaqeynteedu waxaan rajaynayaa inay tahay meeshii ugu sarreysay intii AMISOM ay jirtay inay gaadhay. Waxaa jirta oo laga wada hadlayay qorshaha bixitaanka ciidamada AMISOM maadaama waqtigii loogu talagalay dhammaatay, waqti loogu daray, haddana waqti kale loogu daray. Qorshahaasi intii tal isku jiray maxaa ilaa hadda la ka qabsoomay, halkee wax maraya? Sidaad ogtahay ciidamadani AMISOM waa ciidama waxa ajnabi, ciidankuna dee waxaa waynuu shaqadiisa markuu dhammaysto ama ay dhadhawaato waa inaa loo qorsheeyo sidii uu bixi lahaa. Ciidankaasi imika waxaa dhici doonta bisha dhammaadka February, bisha labaad ama bisha saddexaad. Waxa la yidhaahdo Conoms, qorshihii ay AMISOM ay ku bixi lahayd ayaa loo fariisan doonaa. Taasina AMISOM iskama baxayse, waxay ku xidhan tahay xaalada gaara in la helo ayay ku xidhan tahay. Masalan, cadowga waa inaan la wiiqo, ciidanka Soomaalidu tababarkiisa inaa kor loo qaado, inaa waxa la yidhaahdo command and control, kala dambeyntii ciidanku inuu sare u kaco, ciidanka daryeelkiisii inaa la helo, ciidanka Soomaalida daryeelkiisa inaa la helo, sida mushaharkiisa, dhakhtarkiisa iyo xerooyinkii uu keli lahaa, hubkii uu ku daafici lahaa dalka, uu kula wareegi lahaa xilka,
intaana inuu helo kolka intaasoo isbiirsatay marka la hubsado markaasa ciidanku Amisom uu si tartiiba u bixi iyaga oo garabkaysa isto kolba Yuusuf ku wareejin doonaa xilka kolka uguma tala kalin inay Amisom ay kolba maalin uun meel uu ka baxdo laakiin marka ay tiyaariso inaad tababarkii ciidanka iyo ay hubsato meelihii daryeelkii ciidanka logisticadiisii iyo hubkii ku daafici lahaa intaa markay hubsato dabcan xilka waxay ku wareejinayaan ciidamada Soomaaliga waxaan rajaynayaa intaasina dowladdu saasay noola qabtaa way marka intaa taliska joogtay maxaa arrintaas laga qabtay taliska muxuu ka taageeray ciidamada qaranka Soomaaliya haddii aan lahayn tababarada iyo qalabaynta waxa intaasi dee ciidamada tababarka uu dowlado badan baa ciidamada tababar sida Mareykanka Ingiriiska oo imika bilaabaya sida Yurubiyaanka sida Imaaraadka dadkaasoo dhani waan ka orjinaynaa yani kuju waxaan ku dhidhacnaa brograamkiina midaya oo isku mid ka dhiga dabadeed marka ay waxaa dhameeyaan ciidankaasi tii anaka nala soo bedelaya annaguna markaasaan wax maxaan ku dhahay tababar xagga dagaalka ah ayaan wala galaynaa marka xerooyinkooda iyo xerooyinkayga waxaan rabnaa inay isku dhowaadaan ay meel aan wada joogno si ay u qaataan khibradii ay nagala wareegaan magaran way ciidanka Amisom sanadkii horena 10 sano ayuu dabaldegay sanadkan waa kii 12aad hadda 2018 ee dhalinaya marka loo eego waqtiga ay Soomaaliya joogeen haddana ma la dhigi karaa wixii loo aasaasay lama gaarin maxay siiyeen caqabadaha jira oo ilaa hadda loo gaarin laayahay in yani meeshii la rabay iyo ahdaaftii loo aasaasay la gaaray hadafka Amisom loo keenay halkan waxay ahayd inay nabadgelyada iyo kala dambeynta dowladda Soomaaliyeed inay wax ka qabato tiina wada ku jirta inay la dagaalanto cadowga inay dowladaha jamciyada qurumaha ka dhaxaysa dadkeeda iyo dalka iyo qalabkeedaba inay ilaaliso waxay leedahay objectiveya badan waxay leedahay yani ujeedooyin badan bay iyay u joogtaa halkan waxa ugu weyn inay Soomaalida dawladda Soomaaliyeed inay intay ciidan ku filan helayso ay u noqoto ciidan marka waxa ay sugeysay waxa weeye ciidankii kala wareegi lahaa transition waxa loo yiri kala wareeg waxa weeye waxa soo muuqda inay ciidankii Soomaalidu uu madaxa la soo kacay dabadeed marka uu maalintu sare u kacaba ciidanka Amisom waa inuu isaguna naqus maa oo saas isku sii wadaartaa goobihii la xoreeyay ciidanka Amisom iyo ciidanka Soomaaliya wada jira laga xoreeyay Al-Shabaab hadda waa go'doon ee gobollada dalka marka maxay yihiin caqabadaha jira caqabadahaasi way jiraan waxaan rabtay inaan jiri doonaan waxa weeye cadowgii itaal kala mahayo xoogkiisii markaan wiiqnay waad ogtihiin wuxuu la soo baxay oo dibadaha u kala yimiday dagaalka Yemen ka dhacay ka dhacaya maxaan ku dhahay Afghanistan ka Iraq dadkaasoo dhan dagaalada dhulka ka dhacaya wixii ay lagu jabiyay wixii ba halkan la yimaadeen wax la yiraahdo IED yani waxa weeye bambooyin la macmalaha lagu sameeyay halkan ayay aasaan dhulka ku aasaan kulka gaadiidkii isku socodkiisii ayaa aad u yaraanaya markaas kalka baabuurtii lama eeganayaan uun baabuurtii shicibka baabuurka shicibka ee halkaa mara waxaa loo dhigayaa miino miinadaasi waxay joojinaysaa dee kalkay dhowr baabuur markay ku qaraxaan kii kale dee uu ka joogsanaya kolka miinadaasa ayaa ugu sababa laakiin ma aha xoog weyn oo hor joogsaday oo dariiqyadii xiray ma jiro
waxaa jira cabashooyin mararka qaar dadweynuhu ay muujiyaan oo arrintan la xiriirta gawaarida amisoma ay isticmaalaan. Dad badan baa lagu dhaawacaa, dad badan baa mararka qaar lagu dilaa oo warbaahinada ka hadla oo magdhow iyo dalbanaya. Marka maxay yihiin waxa sababa in shilalkaas ay dhacaan? Ma darawalladii gaadiidkiinaana tababarneen? Ma qalabka gaadiidka aad wadataan baa wax si ka yihiin? Halkee wax ka qaldan yihiin? xagga kalaba bilow wax ka ahay ma aha taariikhyada waxaad saartaa dembiga dhulku waddankani taariikhyadiisa aada u yaryar magaalooyinka waagii la sameeyey looguma kale inay dubaabaday martadeed waxaa loogu maray baabuur caadiyah oo laba baabuur isweydaaran oo yaryar baa loogu talagalay. Iminka baabuuradii waaweynaa ee maxaan ku dhahay ciidanka qaadaayay marka ay maraan markay dhex socdaan meel kaloon marnaana ma leh dariiqyadaasi waa qasabtay inaan la dhex maraa. Kolka la marayaayey dadkii waxa weeye dad badanoo waxaa jira siday baabu anan waxaan waxba kolono istaba socotaa oo 10 baabuur istaba socotaa ayuu rabaa nin baabuur yari wata inuu kala dhex marmaro uu kala dhex soo socdo moogta kolkolte ninkii cabsi baa qabanaysa wuxuu isleeyahay baabuurkan kusoo dhex gala waa baabuurkii qaraxa ahaa. Taasi dee waxay keentaa kolkol inuu iska celiyo ama baabuurka iska riixo ama si aanan loo soo dhex gelin baabuurtii isku soo dhowaadaan. Taasi kolkolte waxay tusini kartaa accident ayaa ka dhaca shil baa halkaa ka dhaca sidii toona waxu dhacaan bee. Laakiin waxaan samaynay xafiis ku saabsan wixii dhibaato ay amisom geysata loo tago oo eega oo dembigaa baadha dabadeedna u diyaariya wixii magdhow ee la bixin lahaa hadday tad tahay haddii iyo hadday duunyo tahay. Xafiiskaas marka ma intaad joogtay baa la abuuray mise ka hor? Anigu iga horeeyey laakiin waan xoojiyey. Waxaa jira adeegyo caafimaad oo howlgalku uu siin jiray dadka danyarta ah. Adeegyadaasi waa gaabis la leeyahay? Wixii tooni waa la odhan karaa laakiin gaabis ma anagu waxaan leenahay wayba biireenba way biireen. Wax la yidhaahdo civil military ayaan abuurnay. Waxaan xafiis idiloo u qaabilsan inaad dadka shicibka sidii loo gargaari lahaa ayaan samaynay, hadday bukaan tahay iyo hadday adeegalaba tahayba. Kaasaa loo tagaa meel kasta oo degtidna waxaad ku arki nin military oo uniform leh oo dadkaasi gargaarkooda ka shaqeynaya oona hawl kale noo qabanin keliya inuu caafimaadkoodana wixii loo tari karo loo taro inaad daryeel la sameeyo. Dadaad la socotiinba maalin dhaweyta waxaan tegay afmadow, waxaan soo furnay daweyno, waan soo bixinay dhakhtarro dib loo jadiidiyeyna waan soo xadhigan ka soo jabnay. Kolka adeegu ma yaraanin ee dadkii baa badhay. Waxaa batay dhulkii aan gaadhaynay ayaa batay. Kolka waxaa yaraaday dadkii aan ku talagalnay maahina waxaa ballaadhay dadkii, waayo kolba meeshaad xoreysid ba dee weynaa dadkiina keysid wey. Marka laga hadlayo ciidan waddan yimid oo waddan kale yacni wax u qabanaya, waxaa jiri kartaa mararka qaar tuhun oo ciidanka amisom markii hore dadku ay ka qabeen oo ciidamo ajnabi oo waddan tagay, shicibka iyo kalsoonidu mararka qaar waxbaa ka dhex jiri kara. Marka kalsoonida bal ka waran dadka dadweynaha iyo amisom intaan joogtay? Wallahi intaan joognay dee waxaan bedelnay fikirkii odhanayay ciidankani inuu yahay qaacidad ajnabiya oo halkani joogta. Waxaan u tusnay, iskuguna yeednay dadka, markastina u furnay albaabyada inuu ciidanka amisom iyo ciidan u soo gurmaday oo si uu nabadgelyada dalka ugu soo celiyo u yimiday. Taas baan u tusnay. Sidaa darteed baan waxaan markasta oon meel tegaynana ciidanka soomaalida aan annagoo iskarabsanayna u wala soconnaa, aan duulnaa u wala samaynaa, aan qorshaha dagaalka u wada dhignaa si loo arko inaan anagu annahay ciidan halkan u yimiday inaan la xoreyno
adugan ajnabiga ah ee diinta qaldan leh yani si aan uga hortagi lahayn annagoo garabka saasnaa halka ma jirto inaan fikradti qaacidad inaan nahay waan ka saarnay waxaan nahay ciidan gargaara adigu waxaa tahay qof dhaqankii iyo afkii soomaaligaba yaqaano haddana markii ugu horreysay taliska amisom madax ka noqda waxaad ka soo jeedaa waddanka jabuuti oo si guud ugu jira qowmiyadda soomaaliyeed marka dadkana kolba waa dhex gasho waad aragtay maxay kula tahay in dadka soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin amisom waxay hore uga aaminsanaayeen baa iminka waxaan u malaynayaa inay aaminsan yihiin ciidankani inuu yahay ciidan u yimiday si uu dalka iyo dadkaba ula xoreeyo waxaanad ogtahay ciidanka amisom oo la dhinta oo la dhaawacmaa ciidanka kale ee soomaalida markaas nin inaan loo arko nin dhiigkiisii kuustii hore waad arkaysaa nin ka yimiday wadanada jaarasha oo u dagaalamaya si magaalodan inaynan cadow u gelin gacanta oo ku dhimanayo oo ku dhaawacmayo marka ciidankaasi waa ciidan sidii markii hore loo haystay dee anugu maskaxda dadka ma akhriyay laakiinse sida iminka loo haystaay waa ciidan gurmad ah oo halkan u yimitay oo sida hiil walaal oo kale ah way waxaa loo baahan yahay niyad iyo wada shaqeyn ciidamada wada jira hadda amisom iyo kuwa soomaalida ah markay dadku ka hadlayaan waxaa la yidhahdaa amisom askartooda dhaqaalo badanay qaataan mishinka sanadkii 1 billion ka badan ku baxda askariga soomaaliga ah dhaqaalihiisa aad u yaryahay maadaama taliya amisom aad ahayd ma international beesha caalamka iyo ma kala hadlaysay in yani soomaaliya askarteeda la caawiyo dhaqaalo badan lagu bixiyo si yani amisom ugu yaraan ugu diyaar garoobaan ciidamo awood leh oo dhisan in waddankii kala wareegaan oo anigii markii ugu horreysayn kulahaa transitionka kolkan ka sheekeynay yani kalaguurka markaan ka sheekeyna anigi kulahaa waxaa u ah saldhig in daryeelka ciidanka soomaalida hadday tahay mishahar hadday tahay dhulkii ay galayeen xerooyinkoodii hadday tahay daryeelkoodii dhakhtareed iyo caafimaad iyo hadday tahay gaadiid ahaan iyo qalab ahaan iyo wixkaas kolka intaasi ilaa intaa la helo kolkaa intaa la helo ciidanka soomaaliya deniyadiisu aada bay wanaagsanaan ciidankani ciidan kastoo ajanabiya dee wuxuu ku yimaadaa xaalado gaaruu ku yimaadaa kolka xaaladii uun buu ku joogaa ciidanka amisome ciidan loo roonyahay male saasuu ugu lacag yaryahay isagu uu ka dhaqaale yaryahay ciidamada united nationka ah ee matalan koonka jooga kuwa suudaan jooga kuwa jaad jooga waxaasoo dhan uu kasii dhaqaale yaryahay waayo ciidankan waa ciidan africa ah ciidan africana madaxweynayaashii africa ayaa koostay oo yidhi annagaa tegayna dhaqaalo kasta oo nala siinayaba kolka inkastoo ay soomaalida la badan tahay waxay amisom hesho laakiin marka loo barbar dhigo waxa ay ciidamada kale ee sidooda ee united nationka ama yurubta ay ka tirsan yihiin dee waa 100%. way waxaa soo gaarnay gabagabadii waxaa la isweydiinayaa taliya subag leh oo yacni howlgalkana madax ka ahaa sanadii bar ma la bedelaya ma joogaya weliba soomaalida in badan dadka soomaalida waa u nugul yihiin jabuutiyaanka oo dadka reer jabuuti fikraddii ka aaminsan yihiin wadamada kale waa ay ka duwan tahay maadaama dad walaalaha ay yihiin marka adiga kursiga ma sii joogaysaa howlgalka amisom halkan maya xilka waan wareejinaynaa waxaan ku jirnaa xil wareejinta waxaad ogtahay soomaalidu waxay tiraahdaa xilku waa wareegto kolka waa wareegay kolka maantaad qaban xilka berina waad ka tegi markaas kolka insha allahu tacaala si khayr leh ayaan rajaynayaa inaan uga tago oo dhamaysto inkastoo waxaan rabay inaan gaadho aanan gaarin waxaan rabay soomaaliya oon ka xoreyna shabaab inaan ka tago laakiinse wixii shabaab kama wala xoreynin laakiin maskaxiyan waanu xoreeyay in badan waxaan ka dhaadhicinay soomaalida
إن يجو يستكحرين كلام إن أمس وما هين عنا إذا ما سوبر منا إذا ما يعني وحكوين أو سوبر مان وكلا إن إن هين أو واحد سبب قبان كلام لكن إذا ما دا أمس وما إن يهين وواحد قرا يسكو هيا ديسبلين كل كاسو مالي دونا هتاء هشو كلا تنبين يسمع قل هتاء هشو يعني قل حد كوده بتدو ده أي الشباب كجحرين كلام كليا وحن صومالي أن كوكتر تارم لها كلا تنبيستا إيو وحلا يراد أفك كلا نقول هذا كمان الكنترول كلا تنبيستا إيو اسم قلكو إنه كيا هي إذا ما لماذا وحوقو وين وحوقو ما دام أتجيسو محي كرتها هي عقب هذه شيء كرتون والله جاي هذا أنا أدعو عنا يسو أنا أدعو أنك حل وكجار أتجعل دم أول قلك نكي أدوغا هالا مصر شيء غالي أدوغينا واحد طبان جيري سويتيني نكي نمي أدوغا بسماء شكي باد قبابو كلك أدوغا يالا بدون شيء غيني باجرة إميكا لكن سوحان كلاهي أدوغو وحو كوان أكسن يهي إنو ميدب كلاك ياشو لكن كلكو كو إيجي هاي وأفكار كو هطلايو ووح كلاحونايو oo hadana uu ku fikirayo waa dhibaato sidaad iska qaarijisid sidaad ugu adkaatay markaas ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inkastoo ilmahaaga yahay haddii aad u maskax celin kari weyday u sheeg dawladda ha u soo dhaqan maskax celisay Allah soo dhaqan celiya ugu dambeyn maxaad jeclaan lahayd inaad uga tagto fariinta dadka Soomaaliyeed dowladda hal siiyo fursad waqti fiican hal siiyo ay wax qabadkeeda lagu ogaado yaani yanan siyaasadun is qabsoon yaan lagu jirin marka waxa weeye ciidanka Soomaalida ha loo aqoonsanaado inuu yahay ciidan qaran kaas sida loo doodo dowladana فرصت لغو اتحامي كرو أو حلقو ويدين كرو هلا سيو كل كان صومالي دا وحيرت هاي إني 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 وقت يسيسو صبر إن الله قاعدو ومتل سيو موقت أدي هذا ما سي هاي كسوها وها جنرال عثمان سبقلة وأهتليها إذا كأمسون صومالي كهول قلا ورئيس كان جار كأسين يربعين تخرن كصومالي جنرال قمة علينا.